بسم الله الحمد لله. أولا إلهي بمهد له سبحانه وحان مهد علينا يا أكاديمي آدم أكاديمي ورنتي سؤال سمي كلن كان وحكلوا أنه مهد علينا يا أخيار توضياشي هل كان فرددا برخد جامع حرسي بطون وقران إيسان محمد علي وجي مهد العثمان وحكلوا أنه مهد علينا يا أخيارتا للي يرضى أبضان runtii na soo sharfay caawa kulankan ka soo qayb galay saxaafadan iyadana u mahad celinayaa mahad celinta markan ka imaado erayara kaftana aan ku bilaabay odayaashana hadeerta isira xasaday waxay yiraahdeen war maxaynu taraanay yaani dadkan soo camiray meesha mar haddaan intaaba nahay dabeetana mid kale u jawaabo wuxuu yiri warday inaga ma hay qoliyo kale ay noo soo camiray xaqiiqatan qadiyadan xilli horaan ka hadlay marka su'aal baa la isweydiin karaa waxa la oran karaa maxaa mar labaad soo celiyay marka horaan ka hadlay waxa ahayd 2004 laba qodob baa soo celiyay inaan maanta haddana dib uga hadlo mid waxay ahayd aqoonta xilliga aan u lahaa oo aad u koobnay qodobka labaadna waxa weeye isbedel muuqday oo intii ka dambeysay isbedel weyn baa muuqday oo aan rajaynayo in ilaahay uu khayr ka dhigo gabagabadiisa iyo mustaqbalkiisaba labada qodob ayaa dib iigu soo celiyay inaan qadiyada ka hadlo waxaan filayaa sidii xilliga aan uga hadlay maanta si ka xeel dheer ama ka shilis inaan uga hadli karayo aqoonta aan u yeeshay iyo dhaxgalka aan dhaxgalay taasi waa taa qodobka labaad caawa cabatin ka hadli maayo iyo sidana la yeelay iyo sidan waxaan ka hadlayaa oo doroska mustaqbalka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo saadaasha wanaagsan ee muuqata ayay maasadaydu caawa daaran tahay qadiyadan marka dhinac laga eego islaamku qofka waxa loo ilaaliyay diintiisa naftiisa iyo sharafkiisa qadiyadana sharafkiisa ay soo galaysaa kibir bay soo galaysaa waxay noqonaysaa qof islaami qof kale oo islaama inuu sidaa u liido arin aad u halisa marka laga hadlayo qadiyadahan imika jawaabaha nagu soo noqday waxay yiraahdaan warniyo u dee imika iyaga qolada lafteedu ayaa wax ka khaldayeen gudahooda ayaa khaladaad badani ka jira laakiin waxaan oran lahaa waqtigii annagu aanu idin xisaabin lahayn ma joogne waqtigii laakiin idinku ay xisaabin lahaydeen yaa la jooga maadaama wax badan oo hadal aan ku soo talagalay waa ka tegayaa waqtigii oo kooban iyo odayaashii oo fadhiya waxaan gelayaa maasadayda oo fariinta ugu culus ee aan siday ah maasadaydaasi in yaroo suugaanyahanka qusaysaan yaan iftiiminayaa oo codka la yiraahdo salsalka weeye badaasay ku socotaa suugaantu wax la yiraahdo baday leedahay ama godad waa codadkii hore dhaqanka badaasay ku socotaa salsalka waa badii awrta lagu rari jiray ee islaamuhu awrta dhaanka marka habeenkii la fiid gudinayo lagu rari jiray geel hareeri ma daayo libaaxgiida ma daayo gargaarow labadeenuna habeen guura ma dayno islaamtu tiri idinku waxa mala aad u garanaysaan on kontroobka ma daayo aarataha ma daayo anata ma ilaawo heestaasa garanaysaan cabdi tahliil qaado waa halka laga soo qaatay heesta ayaa taa hore ee islaamta awka ku raraysay ay tahay waxa kale oo sugaanta kamida badda laga sameeyay walow ay yar tahay bahal ceerin ma daayo nina caadi ma baajo baddaasina waa taa waa bad adag oo sugaanta laga tiriyay aad u kooban tahay maasadaydaasaan bilaabaya maasada waxa la yiraahdaa magaceeda ama kaag baa la yiraahdaa ama kaagu waa marka yaabku farabato ayuu isugu tagaa ama kaag waxay leedahay
arbegooha ma daayo geella ooga ma daayo nin adduunka ku noolina uurku taalla ma waayo ashqaraarka iyo yaabka ama kaag iyo dooda aabiyow dhaqankeenna haddii eed laga sheegto ugaas ma u noqonnaa ab-ogaaga annaaskiyo haddii maalid afeefto ama aabir yimaado bal aqoonta dhegayso bal afkoodana dheeho bal amuurtiyo yaabka hiddahooda ag joogso aynigoodana raadi maarid iyo aabir iyo annaas waa 3 magacoo ay beelahani leeyihiin intaa waa ka yar xadayaa dadka uma sheegaane halkan dood baanu ka galaynaa aniga iyo ninka odayga ah ee haybsoo catirsanaya waxaan yidhi abbaanaan umalkiis iyo afkaartiisa la yaabay ayaa yidhi aado waa walaal jabuuti baa laga isticmaalaya deegaanadan galbeedka hadduu aada ku yidhaahda ha la yaabin walaalunbu ku leeyihi ayaa yidhi aado amaahduu guranaayiyo kibirkuu ambanaayiyo wuxuu eexa galaayo ajisow lama yaabo anaa u jawaabayo waxaan ku yidhi awowgaa dhaqankii iyo adoogaa taladii iyo armaa eelku fogaayo dadku aarsanaya armaa awowgaa waxaan sameeyeyoo wuxuu idhi odayaashu ma sheegin anna aamini maayo arrinkaa odayaasha kamaan maqlin buuli waxaan idhi abbaanow gayigeenna abaarii ka dhacaayey armay eed ka tageen wuxuu idhi aflagaadada iyo cayda waa u adkaysan aqaan waxaan idhi ma islaamkiiyo diintiyo udgoonow nebigiibaa awalkii ka dideenoo iimaankaanad jeclay qodobadana soo qaadanayaa waa qodobada taariikhiyan marka laga hadlayo mashkaladan lagu sababeeyo waayo aniga yidhi hadal dheer baan ka tegaya qaar waxay yidhaahdaan qolyahan iyagoo boqortooyaabaa islaamku yimi islaamkii bay diideen dabeetana halkaasaa dagaalku ka dhacay qaar waxay yidhahdaan abaar baa dhacday dabeetana bakti baa saasa qaarna saasay ku sababeeyeen qaar waxay yidhaahdaan waa sababihii dadka loo tirinayay baan anigu soo qaadanaya waxaan ma islaamkii iyo diintii iyo udgoonow nebigiiba awalkii ka dideenoo iimaankaanad jeclay wuxuu idhi allihiina abuurtay iyo udgoonow nebigii iyo mabadiidna islaamkoo asal baanu lahaa waxaan idhi ayax aad u dagaago ugbaadkii nabaad guurshiyo ma aboodiga duuliya aboor baa noqotee wuxuu yidhi arladaynu degaynay ehelkaygu dhibaato uma geysta adduunka waxaan idhi boqortooyo adkaato amarkeedu xumaadiyo ma sidii abraha amlaydiinu cuslay wuxuu yidhi asaraarkiiyo faankiiyo ma naqaano aftaago ereygaa garan maayo waxaan idhi markuu intaa yidhi abbaanow arrinkiin iyo aafadaa dami weyday halkeebaad ku aroorin bal arrintaa haddaba meel saar wuxuu yidhi nin ammaana ku raagtay eegga waa hantiyaa gobno oofta dalooshiyo aahda waa qarsataa astaamaha ficilkiinniyo eraygiinna fogaadiyo adyadiinniyo beentiyo isla weynida joogta ayaa aafada guud iyo axdartaa nagu keentay intaasi waa taa sheeko yaroo kalaan gelaya bara ayrada geel iyo adhi goosmay kaliil layo aarka libaaxo sida shiikh amin jooga salaadii addimaayo tusbixiina ag yaallo ayay ay ku kulmeen oogadiisa libaaxa adhi waa ka didaa isna oosha warkeeda xanta waysku oga sheeka soomaali baan halkaa ka yargelayaa malaa qosollale soomaaliduna murtiluha wax kula baxdo waxaa la yidhi adhi baa goosmayoo reerkiibuu ka cararayoo dabeetana isagoo ay iska daaqaya ayuu wuxuu ku soo baxay libaaxu salaad buu ku jiraa wuu tukanaya adhigii baa istubay markuu libaaxii arkay adhigu waa idaya riyo riyaha had iyo jeer feejig
idii way yaaceen idiina waxay isiraahdeen bal horta hubiya libaaxi baa salaadii ka baxay dabeetana hareeruhu eegayo wuxuu arkay idahan agtiisa tuban wuxuu ku yiri maxaa ahaydana waxay yiraahdeen de halkan aanu marayno waanu ku aragnay dabeedna wuxuu yiri dadku xoolo sasbay iga qabaano dacaayad baa leega fidiyay wixii waanigi iska daayay waan ka toobad keenay soo imika mid arkeen salaad ku jiro haaba yiraahdeen tusbax dheer baa buu la soo baxay oo uu iska wardiyay wuxuu yiri ma cid kale idin la socotay waxaan riyaana la socdayo markay ku arkeen bay yaaceen iyagina inoogu yeedha buu aan tashanay oo waxa dadka iga fidiyay oo nin imika odaya baan oo beeshaba oday u ah waa ka laba laxaad baa riyo laga daba diray waxa la yiri ninkii odaga waa arkasaane soo noqda rii bay u tageen meel tuban waxay ku yiraahdeen de ninkii markuu salaadii ka baxay libaaxi de hadal wanaagsan buu noo jeediyo wuxuu dacaayadii laga fiday waka waxay yiraahdeen su'aal quraan idin weydiinayna haye tusbax ma hayst haay waxay yiraahdeen tusbax dheer ayaa buu hayst waxay yiraahdeen tusbax ma eegteen wuxuu ka samaysan yahay haayo hilib buu ka samaysnaa bay yiraahdeen oo hilibkaas meel xoolaha cunay ahayn dabeetana rii waa yaaceen soo intii ay maqnaayeen buu idihii ag joogay dabka u shidayo xabadba kagama tegin labadii baa soo noqdaysaa labadiina waa raaci qisada maxaan uga jeedaa maalin dhaweyd baan waxaan akhriyay musharax Mareykan oo xisbiga malaha dimuqraadiga ahaayo wuxuu leeyahay nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam xiganaya wuxuu leeyahay nabi maxamed gefka ma ogolayn xumaanta ma ogolayn waxa soo dhan buu shubaya markaas waxay ku hor qoreen wuxuu doonayaa islaamka Mareykan ku nool dadka muslimka ee Mareykan jooga inay u codeeyaan waliba xasalaada tukanaya inaga lafteena siyaasiyiinteenu shaarar badan bay noo gashadaan oo xilliga campaign ko kale iyo marka kursiga la gaaro waxaad moodaa in isbedel weyn soo baxo waxaan akhriyay bari buug leeyahay hadkii madooba waxay la salaasa marka inqilaab doonayeen ku qabsaday Itoobiya marka wuxuu leeyahay shacabka wuxuu ku masaalayaa ariga buuri ariga shacab isticmaali maayo wuxuu isticmaalayaa ariga marka wuxuu leeyahay shacabku waa ariyo marba wixii aynu u sheegno bay qaadanayaan marka siyaasiga ku sii daadegi maayee laakiin shaararkiisa badan ee marba nooca ah ayuu baa tusaale ahaan aan u dulmaraynta wuxuu bara ayrada geel iyo ari goosmay kaliil laya aarka libaaxo sida sheekh amin jooga salaadii adimayo tusbixiina ag yaalo ayay ku kulmeen oogadiisa libaaxa ari waa ka didaa isna oosha warkeeda xanta way isku ogaa aflahaar ballan qaadiyay marra aamin ku doodiyay amaanti marra aamin ku doodiyay ardaalow dhaqankiisa nin akhyaara ku sheegiyay amaantiisa ku raagi ilma waa tayaxaasko aaminku ku hodaaye ardalkii u riyaaqiya idihii tagi waayay aska xoodana qaadiyay axankoodana jooji shaxad maalin il duuftay aayahay ku dhibtaa ragna geed arrinkii iyo haddii uu oday waayo abaar buu u baxaa ama sheekh ama aw iyo sheekh iyo odayaasha dalkeeniyo wadaad aadanba sheego dar aqoon isbidaayiyo abwaan dooda yaqaaniyo ama awliya sheego ama oosha gabooyiyo beelaha la ilaaqiyo annaas dhiiranba sheego ama duubka ugaaskiyo dawladaha amarkoodiyo aynigii madax sheego ama ooda faraasiyo iglan goodiyadeediyo ilbixii yurub sheego awoodii nuclearkiyo ama army kufaan ama aaga carbeediyo taladii ordugaaniyo mahaatiin ku ildoogso ama China ilhaadiyo kuuriyaan afka taagiyo inankii kibray sheego oo alle waa keligi isagaana awoodiya amarkiisu fulaa adduun waa dhalanteede aakhira warjira ergadii nabigii iyo alayhi salaatu wasalaam ee barruuxa yaqaan ee acmaashiisu hagaagto ayuunbaa ummadeeniyo aadmiga ugu sareeya PhD-na de ilaahay uu inooga warramayo qofka karaamada agtiisa ku leh PhD-na maaha dhaqaalana maaha tiknoolajiyada nuclear maaha ninka dadka u magaca dheer leh maaha de ilaahay uu inoo sheego wuxuu yiri inna akramakum indallahi atqaakum iimaan baa la isku muqooninaya ilaahay agtiisa markay tahay xaaladu waa iimaan iyo cibaado iyo alla ka cabsi
afrikaanka madoowe abuurtii midabkiisa ifka loogu takooray waa tii aarkii madeeliya armayaalu kaceen oromaa ururkeeda iyo ayaankeedu u hesho asaageed laga waabshay afkaartii taalay maraykan ama uunka madoowe isirkay ka dhasheen iyo abka loo xaqirayay maartin baa ereygiis iyo ololaha halgankiis iyo ku xoreeyay aqoon aayihiina dambeetiyo ubax baan arkayaa abbaanduulo hormuud iyo akhyaar baan maqlayaa abshir baan filayaa amaahdii ka maqnayd iyo rag wixii la ilduufay aabiyow garanayo ordayaaban aqaan haween eelka ku raagiyo adyaday la kulmeen iyo umalkii qarsanayo ayaantooda sugayo samrayaaban ogaan abaalkiinu ma awdna ayaankiinu ma laala aarankiina ka caaya amintoodu ma dheera afgobaadsina maaha markuu aarsan karaayo alle ruuxa xasuusta ajarkii lama koobin eebbihiina uumiyo aakhirayna sugaysee arrinteeda ogaada maalintiinnu way imanaysaaye dardaarankaygu waxa weeye maalintiinnu way imanaysaaye dee sida iyada xadgudbina markay maalintiinnu timaado waa khasab oo dee ilaahay baa inooga warramay وتلك الأيام نداولها بين الناس إلهي بايلي ومالما استبصع هذا الدنيا مركان مالنتي إنه خاصة بيكون إيمانيسا إنه أما أنقاد أما ينان قاد لكن دردارك هو حوي تسيط يدي حد قد بينه هتلح تجينا وحدودها كبحنا أنت أساكو سوق بجميلة والسلام عليكم ورحمة الله